xukuumadda Soomaaliland ayaa saaka la wareegtay gacan ku haynta hamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyadoo warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dawliga dibadda ka joogtay xil wareejintaasi waxana ka soo qayb galay xil wareejintaasi wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga Soomaaliland mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo waxana xilkaasi wareejinayay maraayihi ku meel gaarka aha ee hamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera Maxamed Jaamac iyo waliba xubin ka mid ah guddidii shirkadaha hamaha gacanta ku hayay oo ahaa Ali Ibrahim Ciise Cali Waraabe markii shirkaasi xil wareejinta ay soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta oo daba joog ka ahayd kulankaasi ay mikrofoonada ku boobeen mas'uuliyiintii xil wareejintaasi sameeyay waxaana siyaabo kala duwan uga hadleen xil wareejintaasi iyadoona gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera u cadeeyeen hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera gacanta dawladda si rasmi ah saaka loogu wareejiyay halka ay wasiirada ganacsiga iyo maaliyaddu sheegeen in waqtiyada soo socda dib loogu dhigay xil wareejintaasi waxaan hadalladaasi u dhaceen sida tan mar xil wareejinta baan dhicin ma dhicin baa ma dhicin baa maxaa xil wareejinta baan dib u dhigay gudoomiye xil wareejinta baa la sugeeyay maxaa dhacay ma dhicin ha runtii ma dib u dhigay taa loo biyar galay gudoomiye dib u dhigay xil wareejinta baad Allahu Akbar anta wax la sugeeynaa ma xil wareejiyo amarka madaxweynaha qaranku baa shaqeynaya sida madaxweynuhu amray la wareejinayo waa la wareejinayaa waa sagaal maalmood baa dhamaan soo waa la wareejiyay dooduna la wareejiyay wasiir Yusuf aan ma wareejiyay ma shan timaad la goor maxaa waxa dib u dhigay maanta baritol baritol aan bala baritol aan laga dhigay hadda la yiraa sababta loo sheegay tamaan dib ugu dhacday wasiirka loo dhamaato waa hawl farsamo oo tigni sida aad muuqaaladan ka arkaysaan mas'uuliyiintan ayaan jawaab sax ah ka bixinin xil wareejinta hamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyagoona kaga jawaabay hadallo isburinaya halka uu gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin uu cadeeyay in hamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera si rasmi ah loola wareegay gacanta dawladdana ay maanta galeen sidoo kale waxaa la sheegay in xilligii lagu wareejiyay hamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera shirkadihii gacanta ku hayay inay ahaayeen 26 haamood oo shaqeynaya halka maanta lagala wareegay 23 haamood waxaana meesha ka baxay 3 haamood oo la sheegay in dhamaantood la burburiyay meeshana ay ka saareen shirkadihii hamaha gacanta ku hayay Maxamed Cabdullaahi Soofariste Universal TV magaalada Berbera